daawadayaal halkan aan ku suganahay waxa ku nool isla markaasina ku xanuunsanaya jaamac yasiin diiriyo oo isagu ah bukaan jiife helada iyo waxay ka codsanayaan bulshada kala duwan inay soo caawiyaan maadaama uu ka soo jeedo qoys tan yara isla markaasina ay noo sheegeen in laga keenay degmada ceelif weyn haddaba maadaama ay nagu soo dhow yihiin bishii barakaysnayd ee rabadaan daawada soo caawi weeye dowlad leen sidaa laydin ku aragtaa ninka waa ka halka yaala sidaa laydin ku waramay waxa weeye ninka nambar baa ku dhacay adhaxda ah dabadeedna waa la qalay dakhtarka Hargeysa neurology baa lagu qalay shan kun oo dollar baa lagu qalay hadda iminka lix bilood buu halkan yiil marka ninkii wuxuu noqday baaralays awooddayadiina way ka tan weynaatay intaanu la firiglaynahay ma waa la firiglaynay marka waxaanu ka codsanaynaa walaalahayaga muslimiinta ah dalka dabadiisa iyo gudihiisa meel kastaba ha joogeen dee ninkaa in laga soo caawiyo hadday tahay lafaha iyaga hadday tahay ninkan halkan jiife yaala mid kastaba awood dad awood daran baanu nahay marka horena dad reer miyi oo iskaba liita oo wadilay xoolo dhaqata baanu ahayn hadii laydankiiri yahay markii waxaan dhibaatadan idin nala soo diristayna dee way naga awood weynaatay wax dee naga awood weyn bay noqdeen Hargeysa caasimadii Soomaaliland markii la keenay ee uu misana la qalay ee uu misana baarlays noqday dee wax oo naga tan weyn bay noqotay marka horena hantigay uma buurayn waxaan iska ahayn dad iska hadii laydankiiri taal daran oo reer miyi ah deegaanka cilif weyn baanu ka soo qaadnay miyigiisa marka waxa weeye ilaa iyo cilif weyn ilaa iyo Hargeysa ambalaasta waxay naga soo qaatay $200 marka waxa weeye waxba aanu ma sidan wax alaale waxaanu sidan ma jirin malyan iyo $300 oo laana baanu ku keenay halkan halka markii aanu keenay waana ka damiintay $500 oo waana ka damiintay oo dad baasi damiintay wali yaalaankaana waxaanu la rafanay $4,000 $3,500 oo qarashina waa raaceen halka waxay noqotay $7,000 iyo $500 waxaanu la rafanay $4,000 $3,500 baa la leeyahay waa aragtaan walaalahayaga muslimiinta waxaanu ka codsanaynaa inay noo soo kaalmeeyaan awood aan wax ugu qabano oo qoyskii ahaan wax ugu qabtona waa loo waayay marka waxaanu muuminiinta sharafta leh waxaanu ka codsanaynaa inay meel kastaba ha joogaane dal iyo dibad shacab iyo dowlad ninkaa baaralayska oo aanu wax awood u weynay ayaanu doonaynaa deedar Ilaahay in loo soo caawimo dee sidaa weeye ninka waxa ku dhacay nabar baa ku dhacay adhaxda xangulaha wax gaareen marka waa la qalay nidaamkii marka halka kan waxaanu si dibad iyo wuxuun loo qaado lix bilood baan jiifay waxay ku dhacay nabar gudina adhaxda ay ka dhacday xamdulahay goysay waxaan leeyahay ii soo gargaara ilaahay ha idin gargaare ma kici karo saxaro ma kici karo oo ma toosi karo waa la rogaalaa sidaa darteed baan u jiifaa waa la ii soo gargaara sidaas darteed baan u jiifaa nin meel loo kacay ma yihi meel loo soconayo ma yihi halkaasaan allaa dee sidaa weeye hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya
هذا سي ادغش بتو اديغا كافيه فلان غراع حدق سديد ابر سديد افرغيس اما حدق لبا ابر لبا تيو تيو وتلسوم